السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome back to my YouTube channel again. وولكم سعيد كل شيء بيت باك. من سيدار كيسان جيم كان جوجا. ساعد ولحدي إيو شن لا تندقيقة. مركا حل هو رأي جيم كي مدي. معلمها عادين عثمان باللابي. تاسو عاد ونكسن. أو أحيانا كبيري 5 أيام كلاب وحلو مجا عابو. حس هاته. ما أنت مقال كان وحنو بطلق على إنك حلو جربها. dad badan ay ugu soo qoray xagga Instagram-ka xagga commentiga meel walba miyow garabka badan aan dhaawac ka dareema ama xanuun ka dareema markii aan qaadayo birta oo bench press-ka markii aan sameynayo shoulders-ka marka guys maxaa keenaya in garabka dhaawac uu ka soo gaaro ama samaha sabab u ah xanuunka garabka ku sii siyaadayo markii aan qaadaysid birtan bench press-ka iyo shoulder press inta markii aan qaadaysid ama dumbbells markii aan sameynaysid maxaa sabab u ah xanuunka aad ka dareemaysid garabkaaga waa very important in aad ogaatid qodobkan mar walba waa ka hadlaa in xaqday tahay xagga jiimka muqaalada inta ugu badan waa ku aragtaa waxa muhiim ah oo waliba aad iyo aad muhiim ah marka sameynaysid garabkaaga in aad ku bilowdid iskululeyn hadii aadan iskululeyn ama samurqa aanad u sheegin in aad u soo wado culaysna ku qaadi rabtid way fududahay in dhaawac soo gaaro hadii aad sidaa soo socoto aad ka bilowdid birtaad fariisatid and then laba dambal iska soo qaadatid adigoo marka ka fiirinaayo gym aan jooga ama waxbaan qaadiya laba dambal ta soo qaadatid garbaha asaarta marka qaadi aad bilowdid and even though ay wax yar yihiin hadda way fudud yihiin garabkayga dhaawac ayaa iga soo gaari karo marka isku day inaad marka timaado gymka wax la yiraahdo so marka isku day marka timaado gymka wax la yiraahdo stretching inaad sameysid inaad murqahaaga kala bixisid inaad garbahaaga yaana saan yara tiraadid marka isku day inaad saan tiraadid garbahaaga and then sidoo kale to sidan rotation kan ayaa la sameeyaa oo gacanta saan ayaa la yiraahdo marna xoray gadaal ayaa la weejiya si uu u kulaado marka garabka uu u sheegtid waayo garabka waxa ku jira murqo aad iyo aad u yar yar oo markaas very weak ah ama daciif ah culayskana aan xannibi kari khaasatan garabka qaybta dambe oo meeshaan dhe waxa ku jira murqo aad iyo aad maxal leh jiray oo daciif ah kuwaas oo marka haddii aad u sheegin oo dhihin waxba ku soo socday istiraali haddii aad ku taabto ama jaku yiraado jirkaaga uu sixirayaa ama dareen uu Ilaahay nagu abuuray jiro oo ah inuu tiktooni ku jiro ma fahantay marka murqa u sii sheeg inuu culays ku soo socdo iskululee yaana diyaari murqana sidoo kale waa inaad u sheegtaa tiraadid hey culays ku soo socdo istiyaari adaa halka raba markii inaad dhiigaaga kululeysid murqaaga furfurtid si uu culayska markaa diyaar ugu noqdo ee qaadaysid laakiin haddii aad timaadid direct gymkaaga soo fariisatid birtaada qaadid adaa isdhaawacay aniga laftayda way igu dhacday oo muddo bil ku dhumiya aan uga maqnay dhaawac garab iga soo gaaray daraadiis marka waan ogahay dhibaatada ay leedahay dhabar aan samayn karin xabad aan samayn karin sidoo kale shoulder aan samayn karin gacmaha aan samayn karin way adag tahay marka garab marku dhaawac ka soo gaaray inaad training gareysid jirka qaybta sare marka waxaa isku daydaa inaad iskululeysid aad iyo aad muhiim u tahay sidaan ku sheegay iskululeynta koobaad oo rabay inaad iskululeysid waxa waaye marka jiimka timaadid laba bir oo fufudud oo aad iyo aad u fufudud ka soo qaado like 2 kilo ama 3 kilo ama 4 kilo and then waxaa sameynaysaa saas ayaa isku leynaysaa marka ma fahanta marka isku leysid yacni 12 jeer ayaad ka sameynaysaa oo sida hadda sameynayo ah marka 12 jeer ka sameysid waxaa sameynaysaa sidoo kale 12 jeer ama 20 jeer si murqaagu marka dhiigu u soo galo ama u kululaado sidoo kale waxaa sameyn kartaa saan ayaad dhihi kartaa oo marka taas soo dhameysid hal gacan oo ku sameyn kartaa adoo saan dhahayo yacni marka murqii dambe oo ku sheegayo aad iyo aad u daciif ka hadii ku leynayo oo dhahayo wariyaha diyaari waxba kugu soo socday ayaa sidaa sameyn kartaa sidoo kale waxa sameyn kartaa saan ayaad aydana dhihi kartaa labada gacmoodna ku sameyn kartaa oo saasna waa dhihi kartaa marka waxa loo baahan yahay 20 jeer inaad ka sameysid loo baahan yahay oo yaana aad iyo aad isku leysid isku leyntu waa qayb ka mid ah exercise waana waxa ugu muhiimsan ee la doonayo inaad sameysid markii aad tahay qof rabo inuu caafimaadkiisa ka taxadiro murqiisana uu dhiso muruq hadii aadan isku soo kululeynin exercise-ka aad sameynaysid diyaar buu ma ahanba markii isku day marka koobaad inaad kululeysid muruqaaga waa very important sidoo kale to wax sameyn kartaa adoon culaysi waxba u tagin marka timaad muraayid horteeda yacni inaad gacantaada saatiraad midna xabadka iska saartid marka sameysid gacantaada rotation-keeda saas horay gadaal marka u wareejisid
soo isku leenta labaad oo aan sameeyo waxay tahay in aan jeclahay dhaqsana ku kulaanaysid inaad santiraadid yacna gaantaada gadaal u wareejisid marna hore u soo wareejisid. Sidoo kaleeto saana waa dhihi kartaa yani waa isku lay yani qaabkii kugu fudud marka inaad soo kulaysid. So labadaas aad iyo aad muhiima. Sidoo kaleeto bush abis waa samay kartaa oo isagana aad iyo aad muhiim yahay shooldarka uu soo kulnaanaya. Marka waxaa muhiim ah inaad kulaysid garabkaaga haddii aad doonaysid caafimaadkiisa. Marka sidaas waaye. Sidoo kaleeto qaabka aad u qaadaysid birtana waa very important markaad sameynaysid garabkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad si qaldan u qaadaysid marka iska sax qaabka aad u qaadaysid markaad birta sameynaysid. Waxaana qaadin culays adigoon diyaar u ahayn. Okay, markaa tusaale ahaan waxaa samaynaysaa military press ama overhead press. Military press ama overhead press waa exercise aad iyo aad muhiim ah marka samaynaysid garabkaaga aad doonaysid inaad weynaysid. Laakiin qaab loo sameeyo ayaa jiro. Iska sameeyo kaliya ma ahan. Tusaale ahaan hadda bir aan gacanta ku hayaa waa eber waxba kuma jiraan. So waxaa samaynaysaa xaggan markuu yahay kursiga aad ugu fadhiisid ama aad taagan tahay labada waa loo qaadaa adoo taagan iyadoo kursiga ku fadhiyo. Waxaa muhiim ah inaad birtaad ku aadisid xagga iyo madaxa. Inaad aragtaan dib aydin ka yaa dego suuk. Alright, marka birta markaad xaggan keentid waxaana muhiim ah inaad xaggan garkaaga aad ka celisid and then up madaxaaga ku aadisid garkaaga ka celisid up madaxaaga ku aadisid garkaas ka celisid up madaxaaga ka celisid. So haddii aad santiraado xaggan xabadka saartid shoulderki pressure badanaa saaran. I can feel that waa dareemi karaa anoo yani birta waxba ku jirin pressure badanaa saaran. Marka inta keentid oo aad ku xirtid xaggan shoulderki lock ayaa ku sameysay exercise-kiina benefit badan ma yeelanayo ama faa'iido badan ma yeelanayo. So waxaa muhiim ah inaad xaggan garka aad ka celisid and then up aad tiraadid madaxaaga ku aadisid garkaad ka celisid up markaa madaxaaga aad ku aadisid garkaad ka celisid up markaa madaxaaga ku aadisid. Alright, waxaa kaloo markaa aad iyo aad u muhiima markaa samaynaysa exercise-ka lagu magacaabo rear delt raise kaasoo ah exercise-ka ugu badan ee dadka markaa dhaawac uu kasoo gaaro iyagoo weight ka tan badan qaadayo. Rear delt raise waa exercise-ka aan hadda samaynayo haddii aad aragtiin yacna exercise-yada saas loo sameeyo ama garabkaaga qaybta dambe aad ku training gareynaysid. Marka waa kuu sheegay muruqan kuu sheegaya waa muruq very weak ah oo aan awoodin culayska aad iyo aad u fara badan inaad qaadid. Marka exercise-kana samaynaysa haddii aad samaysid maxaa dhihi jiray culays aad iyo aad u badan haddaad qaadid garabkaaga automatically dhaawac ayaa kaasoo gaarayo. Marka iska ilaali inaad exercise-kana ka samaysid culays aad iyo aad u badan inaad qaadid. Kaliya isku day miisaan aad kontrooli kartid. Miisaankii ugu badan oo ku sameeya exercise-kan waxaa waaye 15 ilaa 20 ku sameeyaa. Waayo way fududahay inuu dhaawac kusoo gaaro markaa samaynaysa exercise-kan oo kale. Marka mar walba iska ilaali inaad culays aad ku samaysid. Yacna waxa muhiim ah dambal yaroo fudud ood yacna si sax u samaysid ka muhiimsan culays dhaawac kugu soo gaari karo ama aad si qaldan u samaysid. Exercise-kan oo kalena markaa samaynaysid iska ilaali oo waxaa samaysa culays aad kontrooli kartid. Kaliya hadhin oo wax ogana. I have to take culays badan ma xasbo yani faa'iido ma lahan dhaawac mooje wax kale ma ku keenayso. Marka exercise-ka markaa samaynaysa waxaa muhiim ah inaad culays aad kontrooli kartid qaadid culays isaga ku kontroolaya ha qaadi hadhuun dhaawac ku keenayo. Iska ilaali markaan ku dhihi lahaa timaha ugu batan walba. Alright, waxa kaloo isagana markaa very important yah saa u samaynaysid dumbbellka markaa press-ka. So iyadana waxaa very important yah saa u samaynaysid dumbbell press-ka. Positionka aad taagantahay waa very important. Khaladka marka la sameeyana waxay tahay inaad position qaldan aa markaa ka samaysid. Hadsa arkaysaan position fiican aan fadhiyaa oo positionkii loogu talagalay ah. Haddii aan intan waxyar hoos uga sii dhigo xabadkaygiina ma samaynayo garabkaygiina maxaa lihi jiray ma samaynayo. So cadaadiska wuxuu ku dhacayaa meel qaldan taasoo markaa qaybka noqonayso dhaawac iga soo gaarayo garabka. Marka exercise-kan isaga waxaa muhiim ah inaad xaggan oo kale isaga inaad ka celisid maahan inaad gacantaa saa u xirtid maahan cadaadiska markaa dhaawac ayaa garabkaa soo gaarayo. Xaggan oo kale ayaa lagu talagalay inaad ka celisid ab markaa tiraadid andin xaggan oo kale aad timaadid ab tiraadid saas oo kaleeto. Laakiin hoos ha usoo wadanin gacantaada oo garabkaaga dhaawac ha u geysanin markaa xaggan oo kale ab. Soo arkaysaan kaamarad waxa wacna iska duubayo cid kula
soo kacayso 11 saac ma jirto cid ku soo kacayso 11 saac oo dhaysna kan jiim aadayna qof walba hurdada ku raaxaysana laakiin waxaan xaqiiqsaday waqtiga ugu fiican ee la toosaa inay tahay 5 subaxnimo because maalintaada maalin farxadeed ayay noqonaysaa laakiin toobigaas iyo waxaan ka faa'iiday mar ayaan ka dhigi doonaa Alright, saacadu waa 7:50 ama waxay ku socotaa 2 saac oo subaxnimo kolley 2 saac ama 8 subaxnimo sida u taqaanid anyway muqaalkan muqaalkayga waxa la isku daysi doonaa furaha 6 bag ama 8 bag ama 10 bag kolley waxa leedahayba yacna furaha 6 bag la isku daysi doonaa taas ayaa muhiim ah muqaalka muqaalkayga waxaan ka wada wax ka dhigi doonaa xagga iyo xloosh insha Allah marka hadda xafad ayaan tagaya muqaalkan iyo edit ku sameyn doonaa insha Allah shaqadeedu waxaan bilaabayaa 11 ama 5 saac ayaan bilaabi doonaa marka intii ka horeysa muuqaalkan ayaa edit ku sameynaya hadii aan idin dhameeyo waa idin soo gelinaa hadii aan idin dhameyn waayana galabtii ayaa idin soo gaari doonaa marka shaqada soo laabtay kadib ayaan idin kiis geli doonaa ama si dhameystiri doonaa marka waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xigta ku kulmi doonaa sidaas iyo nabadgelyo hadii aad doonaysaa xalooshaada inaad dhaysatid 6 bag 8 bag 10 bag kulli wuxuu jeenetig ilaahay ku siiyay aniga furaha ayaan ku dusin doonaa adiga ayaa laga doonayaa marka inaad soo dhisatid xalooshaada furahana ay soo celiso soo ma channel class subscribe garee wa mahadsantiin sidaas iyo nabadgelyo